ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay isaga oo ka hadlaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu si toos ah u carabaabay isla markaana uu u beegsaday dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ah qaybtoodna ay ka mid yihiin golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa markii ugu horeysay si cad u soo dhaweeyey go'aan dhowaan oo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka soo horjeestay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha la xiriira doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, dimuqraadiyeynta iyo dagaalka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay jiraan dad badan oo danaynaya kala geynta bulshada Soomaaliyeed iyo in siyaasadda lagu kala fogaado. Wuxuuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in ay si dhabax uga fakaraan una eegaan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ka ra'iisul wasaare ahaan uu soo dhaweynayo hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba ra'iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in uu si weyn ugu riyaaqay hafikirka muhiimka ah ee la xiriiray in dadka la isku wado. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay xukuumaddiisa inay la fariistaan cid walba oo dood ka qabta sida ay u wajahayaan arrimaha dalka. Wuxuuna u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu isna diyaar u noqdo in uu la fariisto dowladda, wada hadal la yeesho, isla markaana la isla fahmo qodobada iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay marba marka ka dambaysa in ay si toos ah u xaqiijiyaan hawlaha hortabinta u leh. Marka laga hadlayo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa ka go'an inay bannaanka soo dhigto awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay meel mariso. Waxa uuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay in uu u riyaaqay hadalka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo iyaga oo iskaashanaya oo mucaarad iyo muxaafid inta xagga iska dhigay Soomaalinimana uu diyaar u yahay in uu la fariisto siyaasiyiinta. Waxa uu ka digay digniinna uu diray xubno uu sheegay inay dowladda ku jiraan oo qaybtood golihiisa wasiirada ay ka tirsan yihiin, kuwaas oo si toos ah u qaatay una meelmarsaday tallaabooyin iyo qorshayaal uu sheegay inay dadka ku kala fogeynaya. Waxa uu sheegay kooxahaas inaysan ka shaqeynayn dowladnimo Soomaaliyeed, isla markaana aysan diyaar u ahayn dowladnimo dalkan ka hirgasha. Waxa uu sidoo kale si toos ah u sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in tani ay tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya sida tooska ah u wiiqaysa, isagoo sheegay in lama huraan ay tahay inay ka fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay ku wajahaya. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse soo dhaweeyey hadalkii ka soo yeeray Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xisbiga uu hoggaamiyo ee Himilo Qaran, isagoo sheegay in ay si dhaba xukuumaddiisu diyaar ugu tahay inay la fariisato dhinacyada diidan qaabka wax loo wado. In go'aankan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan isku diyaarinayso qorshe iyo tallaabo gaar ah oo ay ku soo dhaweysanayso dhinacyada mucaaradka. Weliba xogo hoose oo warqabad TV u helay waxa ay muujinayaan in ra'iisul wasaare Xamse uu arrintan si weyn uga shaqeynayo, isla markaana uu doonayo in siyaasad ahaan uu bannaanka isa soo dhigo, muujiyana inuu yahay qayb ka mid ah loolanka iyo awoodaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya
ayaa waxa ay si dhaba u qaadanaysaa una meel marsanaysaa tallaabooyin qorshayaal iyo go'aano ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka sii fakaraan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee wax ku oolka ah, iyadoo xaaladan ay muujinayso inay tahay mid si dhaba uga fakaraysa una meelmarinaysa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in markan uu doonayo siyaasad ahaan in horumar uu ka sameeyo xaaladda taagan, isla markaana isbeddel dhab ah oo muuqda uu golihiisa wasiirada ku sameeyo, waxaana dadka qaybtood ay ka digayaan intani ay keeni karto khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana marba marka ka dambaysa waxa uu sii xoojinayaa soo bandhigidda awoodihiisa, go'aanadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa inaysan jirin fursad dambe, tallaabo dambe iyo sidoo kale go'aan dambe oo u haray dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka. Dhinacyo kala duwan oo ka mid ah kuwa taageera madaxweyne Xasan Sheekh waxay si weyn u dhibsadeen warka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadan arrimaha siyaasadda iyo qodobada gaarka ah ee uu hoosta ka xariiqay, waxayna qaybtood u muuqdaan in si weyn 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 ay u dhibsanayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambaysa ay bannaanka soo dhigtaan isla markaana ay diiradda saaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ee hor yaalla dhankaas iyo marka laga hadlo xukuumadda Soomaaliya waa kuwa u baahan in si weyn looga baaraandego loona qorsheeyo, iyadoo tallaabadani ay ka dhigayso inay ku jiraan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda. Xubnahan ayaa inta badan waxa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu si toos ah u qaadanayo go'aanno uu kaga hor imaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanadaas ayaana ka dhigaya in ra-iisul wasaaruhu markan uu saaxiibadiisii Damlo Jadiid qayb ahaan ka sii xarig furanayo sida dadka qaybtood ay ku macnaynayaan. Tanina waa tillaabo ka mid ah tallaabooyinka muujinaya doorashooyinka iyo sidoo kale kulaylkeeda, heerkulka doorashooyinka iyo xamaasadooda. Waxa dhammaanba la isku haysto, la iskugu durbaantumanayo, shirar loo gelayo, waraaqana loo soo saarayaana arrintaas ah. Warqaba TV ayaana wararka soo kordhay idiin soo gudbin doonaa.